aqooni cilmi baaris aqooni basically research and knowledge ma taas marka waxay u baahan tahay qofka inuu dadka dhan ma khusayso qofka inuu aqoon iyo cilmi baaris lahaado wuxuu ku xiran yahay inuu background diin uu leeyahay aqoon uu leeyahay ama aqoon diin ha ahaato ama aqoon maadi waxyar mostly waxaan leenahay background maxaa noqoto mid maadi oo primary level maxaa noqoto mid madaarisan kasoo baxnay inta badan bilow waa leenahay oo luuqadihii intayna badan waan garanaynaa haddii Swahili noqoto haddii Carabi noqoto haddii Soomaali noqoto xitaa waa haddii English noqoto waa garanaynaa idan marka luuqadii marka waa garanaysaa luuqadana waa asaaska cilmiga lana cilmiga barnayso wuxuu u baahan yahay luuqada ku barnayso inay haysato marka hore sax luuqada cilmiga ku barnayso daysan waxa barnayso ma fahmayso marka sax idan luuqada waa haystaa marka laakiin luuqadeena Soomaalidu iyo luuqadaha kale marka si loo eego waxa way kala saameyn badihiin macquul ay noqon kartaa mid inay saameyn yeelato oo dhanka baarista mid ay ku wanaagsan tahay midna ay dhanka kale ku wanaagsan tahay idan cilmiga marka waxa uu la jeedaa hadda su'aalo kale qofku wuxuu ka soo baxay dugsi hoose primary level high school musan tagin marka wuxuu u baahan yahay marka qofkan inuu yani si noloshan ula jaan qaado inuu hormariyo oo aqoontiisa u dhiso u baahan yahay qof inuu noqdo qof casrigan la soconi karo oo waxa caalamka dhacaya la ogaan kara dareemi kara garatay fursado badan internetka yaala dadkan maanta internetkan asaasay ama fadana qoto applicationada kala duwan ama website kala duwan ma ahan dad jaamacadooyin ka soo qalan jibiyay ama course gooni oo ku soo taqasusay ma aha waa dad sameeyay drop maxaa ka wada drop out idan marka waxaan ay sameeyeen qaabkii ku sameeyeen baartaan sameeyeen wax loo baahan yahay ogaadeen ama inuu qaabkan uga faa'iideysan karnaa wax loo baahan yahay ogaadeen inuu saameyn yeelno inuu marketka ogaadeen baartaan badan sameeyeen wax ayaga isbaray ayaga surmariyay laga yaabo arday badan oo fasalka ku wada jiray in ay ka ficnaayeen xagga hadii la yiraahdo dhanka fasalka natiijooyinka fasalka ay ku hormari jireen adiga laga yaabo inaa loo ama iska tahay middle marka waxaa muhiim ah qofka inuu noqdo qof wax baari karo wax soo saari karo wax kala saari karo sidoo kale tan wax cabiri karo fikir dhiibani karo baaritaan sameeyni karo baaritaankan waxay noqonaysaa hadii la yiraahdo baaritaan waa wax aad u ballaaran laakiin waa inaa wax gooniya baaritaan ka samaysaa cilmiga aad xayeyso ama cilmiga aad u baahan tahay inaad wax badan ku ogaato ayaa baaritaan ku sameeyni internetka way yeelaan website badan wax si bilisho si free wax lagu barto sax marka internetkan baa ka faa'iideysan kartaa oo baaritaan badan ka sameyn kartaa kalba mawduucaadi aad waxa doonayso ku xiran tahay kus YouTube jiro waxa jiro website jiro waxa jiro macallimiin badan aad heli kartaa oo qaab Allah wax kugu baro website badan oo wax ka baran kartaa jiro application badan jiro nolosha caadiga wax ka baran kartaa oo dadyo kala duwan baa la kulmi kartaa oo wareysan kartaa ma garatay akhris badan marka waa baaritaanka sidiisa kaliya ma ahan qalin iyo buug qofka aad maanta u tagtay ama qof cusub oo baratay oo lifestyle-kiisa wax aad ka baratay waa baaritaan alsho suuqa marketka waxa ka socdo baaritaan waay Sevilla baaritaan waay marketka qaabka u shaqeeyo dharka yani qiimaha kala joogaan suuqa marketka caanaha iyo suuqa waxa ka wada qudaarta qiimaha kala leeyihiin mid ka saameeyo macnaha la socdo environment-kaaga la socdo haddii business aad rabto waa inaad waxa aad rabto aad research ka samaysaa isi hadda ka hor sheekada ka soo dhigay hadda ka hor intaad ku soo xasustay hadda ka hor riira aan la shaqeyn jiray yaa wuxuu sameeyay challenge buu igu sameeyay isaga ma una dareensanin laakiin ana dareensanaa waxaan ku soo xasustay macnaha qofku inuu ka warhayo bay'ada uu ka warhayo yarkan waa nin weyn oo 40 kor buu dhaafay waan u shaqeyn jiray markaan la shaqeyn jiray marka wuxuu igu sameeyay waan iska caweysimeynay maalin booskaygu ah laakiin saaxiibaan ahayn waan la caweysimay maalin habeen mawduuc kasta oon ka hadlo waxbuu ka yaqaanaa odayaasha iyo dhalinyaradu way kala duwan yihiin waxyaalaha dhalinyaradu xiisayso iyo waxyaalaha odayaasha ku xiisayso way kala labo asaguna oday igu weyn weeye laakiin qaabka u fikiraayo isu wax u hayo information kasta aan ahay ka hadlo haddii aan ka hadlo movie waqti serious markaa socda idea uu ka haysta wuu yaqaanaa wax haddaan ka hadlo electronicska technology waxbuu ka hayaa haddii aan buug ka hadlo waxbuu ka hayaa haddii aayad quraan ka hadasho sabab nuzuulkeeda ku sheegi haddii xadiis ka hadasho wari wuxuu ku sheegi qofkii
soo gudbiyey qofkii soo gudbiyey meel walba wax buu ka meel walba waxuu ka haystaa marka anigu way dhibtay sababto ah waxaan isweydiiyey ninkan say ku dhacday inuu wax kasta uu yaqaano uu koobay idea ka haysto qasab maaha inuu wixii wada yaqaano laakiin haddii aan ku dhaho maanta microphone laakiin aad geed u malaynayso waa waali moogta laakiin haddaad og tahay microphone inuu kan lagu hadlo laakiin aan qaabka u shaqeeya aqoonin at least idea aad ka haystaa waxbaad ka og tahay marka waan yaabay habeenkii dhib bay igu ahayd anigu waxaan dhahay waxaan qalbiga ka dhaadhacsi inaan keeno mawduucuna garanaynin wax kastoo yaqaanaa waxaa socday markaa dhowr sano ka hor bay ahayd waxaa socday redimka socdeen heeso markaas oo aada lagu kacsanaa oo Jamaica kasoo origin gareeyeen waan soo sheegay waxaan lahaa marka niyadda waxaan ku qabsaday sababta anigu waxaan rabaa wax una garanaynin inaan meesha keeno si aan ani u dareemo at least inaan wax ka aqaano meel uga dheeraysa sax wuu iga horeeyaa ninkii originkii meesha ka imaan buu ii sheegay markii dambe uu arkay inaan kolba mawduuc u booday wuxuu dhahay markaa wuu i dareemay markaa wuxuu yidhi marka waxaan dhahay niyo hawseed ku kulmaysay maxaad samaysay nin odayaa tahay movie shalay soo baxay ayaa kuu sheegay atorib waxaa iga sheegayaa ninka movigaa soo dhigay hebel baa dhahaa waxaas ka soo jeedaa seed ku dhacday hawshan ku kulmayso hal eray u dhahay ilaa hadda niyaddeeda ku dhegan baabuuraan ka hadlayaa ilaa ani waxaan raadinaa mawduucuna garanayna mogtay baabuur baa meesha keenayaa ninkan waa bad wax kasta waxaan ka hadlayaa medicine marka jaamacadan ku jiray kuliyadda aan sameynaya aan wax ka sheegi idea uu ka haystaa he knows waxbuu ka garanayaa marta ma dhasay u kulmaysa hawshan hal eray u dhahay saaxiib know your surrounding simple ha bee'ada ku noloshan adduunku wuxuu dhahay waa global village waxaa waaye hal tuulo oo kale isku noqda adduunkii waa hadda waxa ka dhacaya adduunka qaaradiisa ay ku imanaysaa marka tuuladan aad joogto ka warhay wax ka dhacaya bas marka inuu qofku uu bee'adii iyo taa wuxuu ku gaaray marka researchka wax kasta wax ku su'aalo wax kasta marka waxa kale uu wartay wuxuu yiri haddii qof ku sheego wax aadan garanaynin haka uga harin baar waxay tahay ugu waxay tahay weli sadoo ma garanaysid moogto cilmibaad kororsatay waxbaad ogaatay marka baar waxay tahay marka hadda taasan kusoo xastay macnaheedu qofku waxyaalo badan uu beediisa uu ka garanayo yani mawduucyo badan uu ka hadli karo kaliya inuusan sugin gradation ku qaadanayo ama maadadu ku takhasusayo inuusan kaliya sugin in wax walba uu wax ka dhihi karo fikrad ku darsan karo ama aqoon guud yani waxaas uu ka haysto sax adduunku wuu isbedelayaa ma garatay 10 sano socoto laga yaabo aqoontan aad baranayso inay saameyn weyn yeelan weyso adduunka maantana dowladaha waaweyn qarashka ugu badan ee dhaqaalahooda waxay ku bixiyaan baaritaanada kala duwan hadday noqoto teknolojiyadda hadday noqoto business hadday noqoto mining hadday noqoto yani wax walbaba bini'aadmiga quseeyo ama wax walbaba nolosheena ku lifaaqan baaritaanay ka sameynayaan qarashka ku bixinayaan waxaaba jira website free ah